guddiga gurmadka gurceel ee horay uu u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaarie Qoorqoor ayaa shixna daawo ah oo ka kooban saddex diyaaradood ku wareejiyey maamulka cisbitaalka Sterling ee magaalada gurceel ee dhabaan waxyeello ay ka soo gaartay dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay gurceel. Agabkan oo loogu talagalay in gurmad degdeg ah oo caafimaad ay u noqoto kumanaanka qoys ee ku barakacay duleedka deegaanada ku xiran gurceel ee muddadii ay bannaanka joogeen la soo wariyey inay wajahayaan xanuunno kala duwan, kuwaasi wasaaradda caafimaadku sheegtay in daawadan wax loogu qaban doono ka jawaab celinta culayskaasi baaxadda leh iyo dardargelinta shaqada cisbitaalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa adkeeyey in gurmadkan caafimaad ay wasaaraddu sii wadi doonto, waxaana uu wasiirku ku bogaadiyey shaqaalaha cisbitaalka inay heegan u galeen la tacaalidda bukaanada xanuunadu ku soo riteen goobaha loo barakiciyey ee iminka bulshadu ay ka soo laabanayso. Daawadan waxaan rajaynaynaa baaxaddeeda waa u jeediin waxay ka kooban tahay qaybihii kala duwanaa ee daawooyinka oo dhan, oo nooc walba oo daawo oo loo isticmaali lahaa daaweynta, xakamaynta iyo kontrolka cudurrada kala duwan ee uu ka mid yahay shuban biyoodka, malaariyada, infectionka iyo surgical supplieskiiba. Waxaan rajaynaynaa daawadan inay ku filnaato isbitaalka keliya maahane, waxaan ugu talagalnay, waxaan abuureynaa oo maanta shaqadeedaba qabannay tiimam outreach ah oo ka shaqayn doona, clinical campus ka samayn doona meelaha ay shacabka ku qaxeen iyo tuulooyinka magaalada banaankeeda oo laga soo sheegayo cudurro bulshadaas ka cabanaysay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhammaan hay-adihii ka qayb qaatay ama ka soo jawaabay baaqi guddiga gargaarku ay u direen, ee ugu horeyso hay-adda UNICEF, hay-adda caruurta UN-ka. Hay-addaasi waa hay-adda daawada aad gadaasheeda ka aragtaan oo tirada badan soo dhiibtay. Waa uga mahadcelinaynaa sida degdega ah ay uga soo jawaabeen baaqi dowladda Galmudug ee ahayd in isagu dhaqsaha badan gargaar loo soo gaarsiiyo degmada gurceel. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.